xafladdan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ku nool dalka Kenya oo lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, taasi oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ka qayb galay xafladda lagu taageerayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bulshada ku nool deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ka codsaday inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Xafladdan waxay ku saabsan tahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waxaan caddaynayaa aniga iyo taageerayaasheyda inaan maaragtay madaxweynahaas soo dhoweyn fiican, taageero fiican, walaaltinimo fiican inaan u hayno haddii Ilaahay yiraahdo. Madaxweyne Waare, Hirshabeelle waxaan leeyahay, Waare warkaagu waa soo horreeyey ama Waare warkaagu waa horreeyey? Hadalladooda wanaagaan dheeraa horta, leannahu ruux keligiisu waxba moodi kariyo. Dadka shacabka una wixii lala hadlayay, wixii loo sheeginaa waa loo sheegay. Kelimadda Soomaalidu waxay tiraa qofkaas waa loo hambalyeynaya, qofka ayaa loo hambalyeynaya loo duceeyo, leanna uu xilow qaaday aad u culays badan. Ilaahay inuu u sakiraa loogu duceeyo. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ku sakira xilkaad qaaday. Kow, marka waxaan leeyahay Waare, guulayso, guulayso. Waxaa timid iyadoo dhibaato culusi maanta Soomaaliya guud ahaan ay ka jirto haba kala roonaatee. Waxaan jecelnahay, waan kuu ducaynaynaa inaad adiguna u dhabar adeegto. Waxaanan malaynayaa intaan ka aqaano inuu ka soo bixi doono Waare. maamulku waxba ma qaban kariya haddaan shacabka la shaqeynin. Fasti waa inuu shacabka shaqeeyaa, waa inay shacabka wax qabtaan, waa inay shacabka horumar sameeyaan. Maahan in maamulka lagu fiirsado, maahan in la yidhaahdo maamul ay leedahay meesha, meesha maamul ay leedahay, laakiin waxqabadaa loo baahan yahay. Yaa wax qabanaya waay? Waxaa wax qabanaya shacabka u dhashay Hirshabeelle. Waxaan message idin kaga wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wuxuu runtii aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa xafladdan maanta aad u samayseen ee taageerada ah ee aad ku soo dhaweyseen. Waxaan rabaa inaan idin sheego madaxweynuhu insha allahu tacaala xafladdiisa calaa misaal waxay dhici doontaa 9-ka bisha, waxayna ka dhici doontaa xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar, kadibna wuxuu imaan doonaa magaalada Nairobi. Waxay noqon doontaa meesha ugu horreysa u booqdo, waxayna noqotay meesha ugu horreysay ee looga dabaaldego runtii Afrika. Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Aadan Shaacir oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, wuxuuna hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweynaha xil culus baa saaran, waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa dadkiisa inuu u muujiyo skill of leadership. Anigoo ku hadlaya marka magaca xildhibaanada Hirshabeelle iyo anigoo ku hadlaya waa soo gaabinayaa, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada gobol goboleedka Jubbaland iyo magaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, anoo ku hadlaya waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle. Hadal badan maayo, waxaan isugu nimid waxay tahay soo dhoweyn iyo taageerid iyo ayidid nabadoonka guud ee walaalaheena beesha Subeer, nabadoon Ibraahim Amiir Sugow. Waxaan leenahay nabadoone, soo dhowow walaalahaagii way ku ayadsan yihiin, waana ku taageersan yihiin dhammaan ku nool dalka Kenya ee Nairobi, dhalinyaradii dhammaan beesha Baadacadde. Anigoo ku hadlaya magacooda waan ku ayisanaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Tawfiiqa loo baahan yahay, muwaafaqa loo baahan yahay, wadajir baa loo baahan yahay, danta guud in laga shaqeeyo.
danta guud markii laga shaqeeyo ayaa dantaada gaarna ay fuleysaa marka waxyaalo badan baa soo marnay walaalkeen nabadoon amir ibraahim amir sugo waxaan ugu hambalyeynaynaa mas-uuliyadda loo dhiibay ilaahayna waxaan uga baryaynaa mas-uuliyaddaas inuu la garab garo ibraahim amir sugow xilaa lagu saaray xilkaas lagu saarayna muxuu ahay waxaa la yidhina xil qaad eed qaad waxaa lagaa sugaa naftaada in maaragtay cadaalad qof kasta oo maaragtay beesha sabeer ka mid ah cadaalad inaad u samayso naftaada ka bilowdo ilmahaada ka bilowdo walaalaha ka bilowdo ayagoo dhan aada u noqotid garsoore oo maaragtay caadil intaas markan ka gudbo haddana waxaa lagaa sugayaa beelaha kale ood ka tirsanta oo beesha baadacadeh inaad la wadaagto cadaaladda maaragtay wadanka ka jirto hiiraan marka waxaan kaa sugaynaa insha allah in nin ku dhaqmo aada noqoto cadaalad maxay dhahay haddaadna cadaalad ku dhaqminne sida hadda lagu jecel yahay laguma jeclaanay ama ha noqdaana sabeer ama baadacad ha noqoto alaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan salaamayaa marka hore akhayaarta dhallinyarada odayaasha muxuu ahaayay aqoonyahanka iyo kulli dhambaa waa salaamantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal waa mahadsan tihiin horta waxaan mahad celinayaa nimanka gogosha noo fidi oo walaalahayn sobeer waa ku mahadsan tihiin gogosha aada noo fidiseen walaaltinimada iyo muxuu ahaaya xusuusta weyn aada nagu beerteen waa idinkaga mahad celinaynaa annagoo soo ajiibnay idinkagana mahad celinayna marka koowaad nabadoon ibraahim ibraahim amir sugow waa u hambalaynayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad nabadoonka waxaa la sheegay in badan in laga shaqaynayay muxuu ahaayay dhiraandirintiisa iyo howlqabadkiisa iyo muxuu ahay aqoontiisa iyo sida uu firfircoon yahay markii la baaray oo loo dhabo galay oo daraasad badan lagu sameeyey inuu ku soo baxay aan naloo sheegay waa u hambalaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba xilka loo xil saaray waa xil baadacad oo dhan ay leedahay waxaana rabnaa inuu sidaa loo doortay u guto baadacad oo dhan ayaas u yahay nabadoon uma aha sobeer keligiis uma aha marka waxaan ku leenahay sidaas inaa uga ogaataa oo ninkii u horreeyey oo doorasho ku yimiday inaad tahay inta kalena waqtigooda ayaa iyakana doorasho ku imaan doonaan dalka waxaa ka dhalatay dowlad dowladda hadda hirshabeelle ayaadna la shaqaynaysaa si aad nagu xidhnaato fadlan ha ilaawin inaad taabato botanka subscribe